shirkan jiraad oo maanta qabtay wasiirka diintii oo waqaafti hirshabeelle ee kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka hirshabeelle ayaa ka hadlay khilaaf soo dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle iyo xildhibaanada. Shirkan jiraad ayaa ujeedkiisu ahaa kadib markii uu guddoomiyaha baarlamaanka uu kalfadhigay xildhibaanada uu ku xiray telefoon asigoo sheegay xildhibaan abuukar cali maqanay, iyadoo sidoo kale ay ka biyadiideen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka hirshabeelle canab axmed ciise ana kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle in ay sharci ahayn in telefoon lagu xiro kalfadhiga baarlamaanada, balse shirkan jiraa'id ayaa uu ku sheegay abuukar maqanay inuu guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle ku xadgudbay sharciga baarlamaanka. Iyadoo wali shirkan jiraa'id waxaan rabaa inaan uga hadlo aragtideyda ku aadan khilaaf maalin dhaweed soo kala dhex galay guddoomiyaha, oo khilaaf sharci ah, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle iyo kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle, kaas oo ku saabsan kuna saabsanaa xiritaanka baarlamaanka uu guddoomiyaha telefoon ku xiray isagoo Muqdisho joogo, iyadoo muddadii kalfadhiga loogu talagalay aysan dhammaanin, xarunta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeellena ay ku sugan tahay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle. Arrintaas uu guddoomiyaha sameeyey waa sharci darro, waa wax ku cusub shuruucda ay ku dhaqmaan baarlamaanada adduunka. Guddoomiye Cusmaan Barre wuxuu la yimid wax qaanuunka dawliga ah ka baxsan, wuxuu si ula kac ah u jebiyey qodobka 37aad ee dastuurka kumeelgaarka ah dowlad goboleedka hirshabeelle, faqradiisa labaad oo u qoran sidan: golaha xeerdejinta waxa uu isugu yimaadaa kalfadhi caadi ah sanadkii laba mar oo min 4 bilood ah. Waxaa kaloo uu jebiyey qodobka 66aad faqradiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhigaya golaha shacabka ee federaaliga ahi waa inuu sanad kasta yeeshaa 2 kalfadhi oo caadi ah, ugu yaraan midkiiba socda 4 bilood. Guddoomiyaha 2 bilood ka hor ayuu ka dhaqaajiyey kalfadhigii baarlamaanka oo furan, hal fadhi oo keliya uu ka qabsoomay, iyadoo ay ka maqan yihiin xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle labadiisii ku xigeen. Garowe ee Muqdisho iyo Sacuudi Carabiya ayuu iska aaday. Baarlamaankii wuxuu ka dhigtay tuul uu markaas yacni ku jugaysto kuna baatamo. Dowladda federaalka wuxuu kula heshiiyey haddii ay ka hor yimaadaan madaxda dowlad goboleedka hirshabeelle ama ay diidaan amarada dowladda federaalka inuu kala shaqaynayo sidii uu xilka uga qaadi lahaa. Guddoomiyaha waxaa isaga darmay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle oo Jowhar ayaa isaga darmay. Waxaa isaga darmay guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada dowlad goboleedka hirshabeelle. Waxaa isaga darmay guddoomiyaha baarlamaanka inuu yahay guddoomiye baarlamaan dowlad goboleedka hirshabeelle iyo inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa isaga darmay guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle mudane Cusmaan Barre Maxamed inuu macalin dugsi quraan yahay oo kutaabtiisa markuu doono aftaxaya, iyo inuu yahay guddoomiye baarlamaan maalin walba wuxuu yacni u shaqo tagaa Villa Soomaaliya isagoo isku sawiraya madaxweyne Farmaajo si uu yacni dhoolatus siyaasadeed iyo fariin cagajugleyn ah ugu diro madaxda dowlad goboleedka hirshabeelle iyo xildhibaanada. Wuxuu illowsan yahay xilka loo dhiibay inuu caariye ku yahay oo uusan milkiyad u lahayn. Wuxuu illowsan yahay awooddiisa inay ku kooban tahay inuu shir guddoomiyo baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle iyo tirinta codadka oo keliya. Ugu dambeyntii, waxaan u soo jeedinayaa xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle inay dib u xusuustaan dhaartii ay mareen iyo mas-uuliyadda culus ee ay u dhaarteen, danta gaarka ahna laga hormariyo danta guud. Baarlamaanka haddii uu shaqadiisii gabo, waxaa meesha ka baxaya ismaqalkii iyo kala dambeyntii ka dhexeeyey shacabka ama bulshada iyo dowladda dhexdeeda. Cid xukumi kartaa cid kale xukumaysa ama ka amar qaadanaysaa lama arki doono. Waxaa burburaya dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaa laga amar qaatana ma aha qofka oo keliya, ee waa madax si sax ah sharciga ugu dhaqmaysa ayaa laga amar qaataa. Haddaad wax ka bedeli weysaan xildhibaanaha haddaad tihiin, dhaqanka ah inaad Jowhar ka yaacdaan waxaad dhiman doontaan geeridiina ka hor.
وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله. كان عبد الله محمد لبان لكي مانستارتي في جوار.